gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka awdal mudane maxamed aadan suldaan oo maanta qaybo ka mid a warfidiinada kula hadlayey gudaha magaalada boorama ayaa waxa uu isdul taagay oo uu ka hadlay odayaal ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka awdal oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku xidhnaa magaalada boorama. Xadhigga odayaasha ayaa waxaa lala xidhiidhinayey askari dhowaan lagu dilay deegaan dhinaca galbeed ka xiga magaalada boorama. waxa uu dil dhowaan dil ka dhacay meeshaa sararka la yidhaah. dilkaasi aad iyo aad baa looga gurmaday. waftigii argeysa ka yimiday ee uu hogaaminayay wasiir saajin xasan sacad, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada axmed yaasiin shaacali iyo agaasimaha biyuhu meel fiican bay wax dhigeen. meesha ay wax dhigeeni waxay ahayd wasiirku waa ogeydeen inuu qiraal ka war sameeyey saxaafadda, dilkana uu qaaday isagu. waxaa kaloo ogeydeen dadkii dilku ku dhacay in si fiican aad iyo aad looga tacsiyeeyey, wixii dhaqanka iyo xeerku ahaana ay ku wada xaajoodeen. arrintii halkaa maraysay waxaa dib u dhicisaynaya oo ay ka dhicisoobaysaa gobolka awdal. maxaa keenay xanafta dambe xadhigga odayada tobaneeyada ah ee qaarkood xanuunsanayaan? maxaa keenay? waa nasiib darro dowladda maanta joogtahay markay qaybi wax dhammaysaba qayb kale kicinayso. waxyaalaha ugu nasiibka daranle waxaa ka mid a maanta shaldhigga boorama waxaa ku xidhan maalintii shanaad odayaal baa ku xidhan. sababay u xidhan yihiin ma jirto. odayaashaasi waa kuwii dowladda garab taagnaa, waa kuwii dilka la soo dhowaynayey, waa kuwii beeshii dilka ku dhacay iyagu shaafiyayey, waa kuwii gacanta usoo gelinayay ciddii dhibtay, ciddii dhibanaha ahayd, ciddii dhibta geysatay gacanta usoo gelinayay. intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal waxa uu si adag ula hadlay badhasaafka gobolka awdal, waxaana warbaahinta u mariyey su'aalo isbarkan. waxaan garan waayey sababta loo xidhayo ee xadhigga keentay. anigu dad badan baa ka soo horjeeday oo darafudowlo ahaa, waan ku ammaanayay, way hagaasi lahaayeen, waana ku ammaanayay. intaasoo keliya kumuusan eekeen kuna warbaahineedka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal. sidoo kale waxa uu geysta kale ula hadlay meeyarka magaalada boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoona ugu baaqay meeyarka inuu iscasilo. waa sidii hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal ee master mayer. odayada xidhan waa adeerada, odayada xidhani waa adeerada. anigu waxaan aaminsanahay inaad adigu xidhay kuwa xidhayaad hormuud ka tahay. haddaanad xidhin warar soo siida, haddaad soo damiini kari weyday waar iscasil, waxaad cunto waay maysidinaadire iscasil baan ku leeyahanu. waa cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.